برbera ayaa ku guuleysatay abaalmarin caalami ah oo ay bixiso hay'adda caalamiga ah ee UNICEF. Warbixin ay bogeeda ku soo qortay maalintii shalay ahaa. Abaalmarintan oo ay ku tartamaan dowladaha hoose ee la shaqeeya hay'addaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Child Friendly Cities and Local Government, waana mashruuc lagu qiimeeyo dowladaha hoose ee ugu shaqada wacan sanadkiiba. Maamulka gobolka ee degmada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa saaka ka hadlay abaalmarintan ay dowladda hoose ee Berbera ay ku guuleysatay. Waxaa u sharafa magaalada Berbera, waxaa u sharafa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa u sharafa qaaradda Afrika in magaalada Berbera ay noqotay magaaladii ku guuleysatay awaarka Child Friendly Governance ee ay bixiso hay'adda UNICEF. Oo dabcan ah in lagu tartansiiyey magaalooyin fara badan oo ku kala yaalla adduweynaha, khaasatan oo u badnaa Aasiya iyo maad aragtay iyo carabahaba ku jirin. Marka aad u mas-uuliyiinina inaan ku guuleysano xalintan insha allahu tacala dadaalkan halkaas aanu kasii wadi doono insha allah. Waxaan leenahay waxaweye guusha ay Berbera maanta gaadhay waa guul qaranka Soomaaliland uu gaadhay. Agaasimiyaal kaalin weyn ka qaatay maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka ayaa iyagu ku hambalyeeyey dowladda hoose ee Berbera iyo weliba sida ay ula shaqeyso. Dowladda hoose ee degmada Berbera, wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo maamulka heer gobolba waxay u midoobeen oo ay isugu xirmeen si ay ugu adeegaan bulshadooda. Waana taa keentay inaynu maanta noqonno degmada ugu wanaagsan degmooyinka. Waxaan ku gaadhay waxa weeyaan waa isku xidhnaan la isku xidhanyahay heer degmo, heer gobol ilaa heer xafiis. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Berbera ay ku guuleysatay abaalmarintan. Farxadda aan ku soo dhaweynayno daafaca caalamka oo dhan loogu cadeeyey adeegyada aasaasiga ah qaybta waxbarashada iyo caafimaadka. Anagu waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad anagu aan leenahay. Waxaan aaminsannahay ku wax loo qabanaya inay bulshada iyo dadka yeegiyeen. Markii aanu kaalinta labaad maraynay ee lahayn degmo keliya naga horreysa ee ku kiciya markaan lahayn, ku gadooday codaynta sida fiican ugu codeeyay intii hadhay inuu Berberaha soo gaadho aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan la tartamaynay dowlado adduunka laga yaqaano la ixtiraamsan yahay. Waxay u tahay hankudhigmi u tahay reer Soomaaliland inay dantooda u hariyaan oo ay mustaqbalkooda noola dhistaan. Sidaasay isaga imanayaan ictiraafka. Ictiraaf uma baahnin maanta ayaan ku dala soconna. Waxaan u baahan nahay inay dalkeenna aynu hore marino. Xogeyaha fulinta dowladda hoose Suhayd Maxamed Cali ayaa isaguna xusay dowladihii hoose ee tartanka kula jiray balse ay dowladda hoose ee Berbera ka guuleysatay. Bulshada caalamka daafiisa ku nool qaaradaha adduunka ee daawaday kilibadii laga soo duubay magaalada Berbera sida ay u bixiso adeega caafimaad iyo adeega waxbarasho ee ku aadan daayarta iyo kuwii laga soo duubay magaalada Shaariqa iyo kuwii laga soo duubay magaaladii saddexaad ee ahayd ee Kuuriyada Koonfureed ku tiilay Guangzhou County, dabadeetna qiimeeyey islamarkaana doortay inay munaasib u tahay sanadkan maanta in abaalmarinta la siiyo degmada Berbera. Dadweynihii aan ab iyo isirtoonana aqoonin ee kilibada ku qancay iyo warbixinta laga diyaariyey dabadeetna u codeeyey kuwana waan mahadcelinayaa. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ku hambalyeeyey abaalmarintan caalamiga ah ee dowladda hoose la guddoonsiin doono maalmaha fudud ee nagu soo haya. Horumarka ay ku socoto iyo nidaamka ay ku socoto shaqadu way ku kasbatay in awaar ay maanta hesho markii degmooyinku tartameen ee la tartansiiyey UNICEF. Kuskama iman awaarku waxa weeye shaqo wanaaga iyo maamul wanaaga markay ummaduna qiimeysay ay u codeeyeen ninkii kormeeray ee lama la shaqeynayana uu eegay waxa weeyaan shaqo wanaag bay ku timid. Maalintii shalay ahaa wafdi ka socotay hay'adda caalamiga ah ee UNICEF ugu hambalyeysay dowladda hoose ee Berbera. Congratulations and well done. Thank you very much. We are very proud of you. Muhtar Cabdiraxmaan.